dhawaada ururka koowaad ee guuta labaatanaad bisimil khayr ee soo dhawaada ku soo dhawaada deegaanka jasiiro waxa waaye waa ku faraxsanahay imaatinkiina shaqada aad haysiin iyo sida aad waajibaadkiina u gudaysiin annaga idin ma farayna waajibaadyadiina iyo waxaa idin hor yaalla waa dad maxay ahaatooday u diyaarsanaa tihiin waxaan diyaar u nahay inaan idinkala shaqayno abniga iyo xasiloonida iyo maxay ahaatooday wax kastoo maxay ahaatooday waajibaadaho deegaanka naga saaran ama idinkiidinka saaran inaan iskala shaqayno ayaan diyaar u nahay ku hadlaya afka maamulka deegaanka jasiira iyo maamulka gobolka waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo dhoweyno ururka koowaad ee guutada 22 ee Police Militaro taariikh kooban maxaa lahaa taariikh qurxan oo isku leenahay Police Militaro oo ah taariikhdaasoo ah in ay meeshaan amnigeedii dib u soo celiyeen muddo dheer oo dayac ah kadib marka ururka waxaan leenahay soo dhowaada waa idinku faraxsannahay idinkana insha allah waxaan rajaynaa in aad sida ugu fiican waajibaadkiina amniga ah u guda doontaan sidoo kale fursadan waxaa uga faa'iidaysanaa marka guud ahaan dalxiisayaasha haddii la dhihi jiray jasiira amni ma ahan hadda waxaan leenahay amni buuxa la ysku halayn karo ayaa ka jiro dalxiiskiina ku soo dhowaada qaybaha kala duwan ama waaxyada kala duwan ee dalxiiska jasiira ku soo dhowaada soo dhowaadaan leenahay waxaana filaa Police Militaro iyagana in ay noo noqon doonaan gacantii booliska u dhigantay inay noo noqon doonaan waxaana rajaynaa insha allah inaan ka wada qayb qaadan doono deegaankan maxaa ahaa deegaankan amnigiisa iyo horumarkiisa inay naga